ururka warbaahinta Puntland ee Maba ayaa ku qabtay degmada Qardho madal aragti wadaag ah oo ku saabsan maaraynta khataraha masiibooyinka kaas oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Qardho gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee Mab gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada Puntland ee Bayan ururada dhalinyarada haweenka degmada Imarti Sharaf kale ujeedka kulankan ayaa ahaa iftiiminta doorka warbaahinta ee sare u qaadista wacyigelinta bulshada iyo midaynta dadaalada warbaahinta dadweynaha iyo maamulka waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha hawleedka waaxda DRM ee dawladda hoose gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee Mab Maxamed Daahir Aynsane ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wuxuuna faahfaahin ka bixiyay madashan aragti wadaaga ujeedada u qabteen kulankan bilowna u yahay aan kulamo dhowr ah halkaan aan maxalliyada horeyna ugu qabanay haddana ku qaban doona insha Allah ta'ala mar walbana in la joogteeyo ay tahay een dhisida maxalliyada tayada iyo xirfada saxaafada sida uga warbixin lahayd een maxalliyada een musiboyinka een dabiiciga ah een khataraha soo wajahan uga digi lahayd bulshada uga wacyigelin lahayd in anaguna inta nagu aadano kaalinta warbaahinta ku saabsan aanu ka soo bixi doono mar walba aan joogteen doono een wacyigelinta iyo sare u qaadida tayada warbaahinta een barnaamij yar oo kooban halkaan caawaan ku leenahay oo Cabdiqani ino daadihin doona ayaa jiraya een hadii rabbi idmo ku saabsan een bal inaan wax iska weydiino waaxdatan cusub naftirkeeda maxalliyada een waaxda maaraynta khataraha masiibooyinka dawladda oo lagu soo siyaadiyay iyo dadweynaha horta qarnayn la isboro iyada iyo warbaahinta la isboro een inay shaqadooda soo bandhigto Maryama Cabdi baan waxa weyna la joogta een tiimka joogta een sidiiba waxa weey ay waxa weey sida ku shaqeyn lahaayeen een qorshahooda een warbaahinta naftirkooda waxa weey een waxa weey loo sheego oo la baro een la iska kaashado shirar googoos kalena waa si yeelan doona insha Allah ta'ala qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqeynta gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid ayaa isaguna sheegay inay dadaalo badan ay ka wadaan arrimahan haatan loo fadhiyo waxaan muddo tan wadnay xalinta arintaas oo la qorsheeyay in laba talaabo isku mar la qaado biyaha magaalada soo dhex ku soo rogmada oo markii la isugu geeyay wadartooda togaga iyo dooxooyinka magaalada Qardho ku soo aadan hadii roob ka wada do'o cadadka biyaha soo rogman kara ugu badan waxay injineer oo sheegay inay yihiin 372 mitir kiyuu per sekin in sekinkii intaas oo biyo ah halka ilbiriqsi ay iman karaan taasoo hadii lagu dhufto daqiiqad loo bedelo ama saacad loo bedelo ah malaayiin mitir kiyuu biyo ah biyo oo tiro badan ah oo dhibaato badan geysan kara biyahaas waxaa la qorsheeyay qayb in magaalada laga duwo oo banaanka fog oo magaalada laga duwo ee dhinac aadana loo duwo marka xagga loo duwana in loo diyaariyo in buundada ay qaadi karto biyahaas sidoo kalena xaafadaha buundada xiga in Gambion laga xiro si isa biyuhu ay isa ugu soo laxaan buundadana loo diyaariyo buunda qaadi karta biyahaas meeshii ka soo galaya meeshii ka baxaya ilaa iyo meesha ilaa inta magaalada dhaafayaana Gambion in lagu xiro loo diyaariyo 90% biyaha in xagga loo duwo bay injineer oo qorsheeyeen 90% ka soo hartay iyo biyaha ka soo urura magaalada gudaheeda in jid ay maraan loo banayo dhanka kale bulshada ayaa su'aalo weydiiyay madaxda DRM ka ee dawladda hoose ee degmada Qardho maxaa idinka qorsheysan een dadka aadka u tabarta yar oo waliba aan awoodin inay guri kireystaan een dadkaas oo kale ee dawladda hoose ama een waaxda een maaraynta masiibooyinka een mood diyaarisay kana een dhowr qol ama meel weyn oo ay si tagaan dawladda hoose wali awood mar ay guri intay soo rarto ay guri dadku dajiso runtaa fiican moqta oo guriyo kayd iyadu ma baleba laakiin waxaan sameeyayna waxay leedahay xarumo dawladeed oo dadka la dejin sida waagi ogeydeenba xarumahaas oo kale waa la geeyay mid kale waxaan sameeynaa oo kale u qareemitaan inaan dadka u qareenno guriyaha anaga samarka saaratay xagaag waana la ka noqdaa dadkaas oo kale la hadli karaa wixii deebaayeysa ana dadkaas kale ma aan arag laakiin waxaan sameeyn doonaa xabiiska cabashooyinka uu jira Cabdi Axiis Ibraahim wararka warbaahinta qaranka magaalada Qardho